kulan ay iskugu yimaadeen hay'adda culimada iyo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale culimada u diinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay uga hadleen kulankooda wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska xukuumadda Soomaaliya oo sheegeen inay soo saartay siyaasadda qaranka ee jinsiga kuwaas oo qodobada ku jira sharciyadaasi inay ka hor imaanayaan sida ay sheegeen shareecada Islaamka waxaana ka mid ah waxyaabaha heshiisyadaas ay ku khilaafsan yihiin shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida qodobadan soo socda a in la sahlo wax kasta oo fududeynaya sinada laguna dhiirigeliyo dhalinyarada isticmaalka waxyaabaha uurka joojiya sida cinjirka galmada iyo kiniiniyada iyo wixii la mid ah in la banneeyo sinada loona arko xaq bini'aadamku leeyahay in la banneeyo laba qof oo isku jinsi ah laba rag ah iyo laba dumar ah in ay isguursadaan waxay amrayaan in la daahiyo guurka sharciga albaabadana loo furo sinada iyo galmada xaaraanta in la baabi'iyo mas-uuliyadda uu ninku ku leeyahay qoyska wilaayadii macnaha laga qaaday iyo qawaamadii in laga qaado mas-uuliyadda ay aabayaashu ku leeyihiin caruurtooda gaar ahaan gabdhaha in dumarku ay xor yihiin marka laga dhinto ama la furo taasi macnaheedu tahay inaanay ciddo lahayn qaar ka mid ah culimmadii iyo waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa waxay sheegeen in waqtigan loo baahan yahay in wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka inay ka laabato sharciga ay golaha wasiirada ay ku gudbisay ayna ansixiyeen loona baahan yahay in raaligelin ay ka bixiso ila arrujuu ila alxaq inay xaqa u noqdaan aqfaraynaa oo ilaahay u galliimaan oo buuggaas madow buuggaas madow aysan ummaddana ku maalin naftoorana ay ilaasa cadaabka ilaahay uma qaadi karaan ugu horseedin waa u jeedina kow idaan la hadlayno inaad warkeega meelo kale intaana teginba madaxda inaan la hadla golahayna wasiirada la hadla arrintaasa ka noqdeen matalka dowladnimadana waa midka arkaysina waa nimanka ansixiyey warqadaasi waxa ku yahay shacabku may gartaan ayagu inay isu dowlad yihiin maa la xukumo dadka arrintaas keena maan xukun ku ridno wax dir waa la helaa wax ciqaab waa la helaa xataa garsoorka wax ciqaab waayo shacabkaa dila waxay abaal mariir waxaa u noqon doonta inay cararaan waddanka ku noolaa waayaan shisheeyaha diyaariyo u diyaariya ayakaba midda kaleeto dumarka soomaaliyeed ee islaamka waxaa ku filan diinta islaamka xuquuqda intay ka siisaa ku filan gudoomiyaha hay'adda culimada soomaaliyeed sheekh bashiir axmed salaada ayaa waxa uu sheegay in sharcigani uu yahay mid gaf ku ah shareecada islaamka ayna ka digayaan culimada soomaaliyeed walaalayaal dumarow dumar ku ordahaya siyaasadow waxa jagada idiin hayaa waa waalidkiin waa walaalkiin waa wiilkiin intaa iimaansada haddii kale doorasho soo gala wixii ummad idin siisana arka maxaa yeelay kootada waxaa la yidhaa diinna ma aha dimuqraadiyadna ma aha waxaan ku soo gabagabaynayaa waan ogahay marxalad adag baa la marayaa dhammaanteen dalka iyo siyaasaddiisa waan saluugsannahay ragga dumarba waan saluugsannahay marka saluugka waxaa looga bixi karaa dumarka maaragta orda ama ragga oo yaaca ma ahane waa in dalka loo raadiyaa alqawiyu lamiin oo ka saara marxaladan